يهود مهاترين يهود مهاترين maalinkii labaad magaalada muqdisho waxa gilgilay barnaamijyo waaweyn oo looga soo horjeedo dhibaatada Israa'iil ay ku hayso dadka falastiiniyiinta ah ee ku dhaqan Gaza dadka barnaamijka dhigayay oo ku socdaalaya qaar kamid ah wadooyinka waaweyn ee caasimada ayaa ku qeylinayay eray ka dhan ah dhibaatada Israa'iil ay u geysinayso dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin qaar kamid ah dadkii dibadda xadhigayay ayaa sheegay in aan loo dulqaadan karin dhibaatooyinka ciidamada yuhuuda ay ku hayaan dadka reer Falastiin ee ku dhaqan marinka Gaza waxay sheegeen in muslimiinta dhamaantood looga baahan yahay in si weyn ay uga dhidhiyaan arintaasi isla markaana loo istaago sidii wax looga qaban lahaa xaaladda xilligan ay wajahayaan dadka reer Falastiin Allahu jalla ba'ala ya mahad iskale naga dhigay dad muslimiin ah hadana naga dhigay ummadii nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanta waxa caalamka ka dhacaaya gaar ahaan baytul maqdis qofna kama qarsoona dadkoo dhan way wada arkayaan way wada daabanayaan laakiin aaway dareenkii aaway shucuurkii aaway dadkii waxay noqdeen dareen laabayaal baytul maqdis oo ka mid ah saddexda masjid loo rixlaysan karo ayaa maanta yahuudda jijibinayso oo weliba ay ka mid tahay masra rasuulillaahi sallallahu calayhi wasallam meesha nabiga loo dheelmiyey oo micraajkana aga bilaabday uu yahay ay ka mid tahay baytul maqdis uula alqiblatayni labada qiblo oo nabigay asxaabtiisa ay ku dukadeen middii ugu horreysay ay tahay madiina ayagoo jooga ayaa 16 bilood ama 17 bilood ay u dukanayeen xagga iyo baytul maqdis ilaa markii dambe ay ka soo degtay aayadan qad naraa taqalluba wajhika fi samaa qad naraa taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam markaasuu nabiga u jeestay masjidul xaraam kacbada ayuu qaabilitaankeedii bilaabay kuwa mujaahidiinta oo falastiin joogo oo muraabitiin fii aknaafi bayt almaqdis ku ah xadiidkan ayaan ugu bishaaraynayna wax anaga aan u tari karna maanta waxa aan u tari karna waxa waaye inaan u ducayno bacda duburi kulli salaah maxaa yeelay waa meesha iimaanka ugu hooseysa weeyaan haddaadan u gurman karin oo u tegi karin meesha ugu dambaysa waa inaan u ducayna yahuuddana ilaahay inuu jibiyo uu ilaahay burburiyo tabaaraka wa tacaala allahu akbar allahu akbar allahu akbar waxaan maanta halkan isugu nimid inaan ka danqanno walaalaheena falastiin sida foosh xun sida dilka xun sida xoogga iyo hubka lagu faanayo inaan markino ka qiironno oo tusinno inaan walaalaheena falastiin garab taagannahay allahu akbar waxaan rabaa inaan ka codsado islaamka muslimiinta soomaaliyeed ha noqdo kan ugu sareeya ganacsadaha ah ilaa kan ugu hooseey dagaalkan waa dagaal waajib ah inaad ku bixisid naftaada maalkaaga iyo dadnimadaadaba waxaa loo baahan yahay inaysan laabla kac keliga naga noqonno maanta aysan naga noqon intuu dagaalkan socdo nin kastaba inuu indhihiisa furo jihaadkan u diyaar garoobo dadkan walaalaheenna ah falastiin hal ogaada looma socdo shacabka falastiin looma socdo waxaa loo socdaa in maanta la burburiyo masjidkaas taariikhdiisa la dhumiyo way ogyihiin yuhuud waa kaa ogtahay wax kastaba diinta ayadaa kaaga horayso wax kasta ayaa kaaga horeeyaan way la socdaan maalin maalmaha ka mid ah wakhti wakhtiyada ka mid ah xilli xilliyada ka mid ah waa arki doonnaa ilaahay idinkiis falastiin oo xur ah oo guulaysatay libin gaartay iyo yuhuudda iyo intii eedabdarada fakhfakhda iyo kibirka gacanta ku siisay oo baaba'day miy igu raacsantihiin allahu akbar allahu akbar yuhuud nu falaasiyo yuhuud nu kalaalagooyo yuhuud alaa tirtilo alaa baabi'iyo bus ilaahay ka kiciyo
kuwa ula sheekaysto ala ka dhigo amiin xumaantooda kuwa ula sheego ala ka dhigo amiin dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan dunida daafaheeda ayaa si weyn uga dhidhiye dhibaatooyinka xilligan Israa'iil ay ka geysanayso dhulalka reer Falastiin waxana banaanbaxan uu ku soo aadaya xilli banaanbax maalinimadii shalay ahayd looga soo horjeeday dhibaatooyinka yuhuuda ay ku hayaan Falastiin oo ka dhacay magaalada caasimadda ah Muqdisho حسن كافي حاجي محمد شبيلة تي في مقدشو بريمير وولت و أبليكيشن عصوب أو كوكاني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان قلين كرتا أديقو جوغا قوب تابا داد كان أكاونكا كولا هين بانكيك بريمير واي اسكي ديوان قلين كران بريمير وولت دو كامدا إياقان عسيادة كلا دوان أياد وحوغا إيبسان كرتا لعقاها وحبرشادة عافيماتكا كورونتادا أياد كوب بحين كرتا lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badan ba ka hel abka premier wallet oo kala soo dag hadda play store ka ama app store ka premier